السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صوت قالقة سألوك تيم هرتا وحر الدد اللي يغانو أما إسليمينك ووحنا لها وح مهمة إنو هلو تاسوك السعيد إنو هلو عارف ما تجريد يمد تشف يوبا سيدا درت ما أنت وحر رأينا كهلو وحيالك كيني كرا أما ساعدك كيني كرا إن غفك هدوصا سياحاً خطر يكون نقول سعف مذهن تيسا سيصدرت دوحر بها السن شن استيج اما السن مرحلة دود مصعدود وغفك هدوسا سياحا ودريمي على مدو كردون جيركي سعف مذهن تيسا مركو حر بها شن تاس استيج اما مرحلة دود لان كهلو حد دوسو استيج كسهري و لاتني افر ساع وغفك هدو مرو لاتني افر ساع كبعد سعيدو وحيالو كو اركو يعف مذهن تيسا امك أما عذرها هات أما ضعيف لما هاته كل واحد توقف إنه دريمي دوخنان أما يبدو كل وقف إنه كتكت غيبت أو حسوست أما إنه محول ماشي أسعد أما دخنان وسأرك ورورر إنه وقف دريمه أما أنت بدن لو أرك وحيال حناقة وتشوكته إنه كر إنه خطرت إنه كرقعة خطرت حنون كاسترايس كحلو يكان yinu of course dhac ku yimaado fijignantis of marka hore of jignan hadu aha was dhac wa ku imaanay of jignan ma noqonay sida kale inuu yareeyo qofu wuxuu xog saari jiray inuu wax barasho hadii aad wax kale ku dadaal jiray taasna uu yareynaya sida kale waxa ku dhacaysa xanuun kale la yiraahdo wuxuu aad u hoos dhigaya wax la yiraahdo inuu hadduu qofku hogaamiye ahaa urur ama haduu madaxweyne ahaa laftigeeda saameyn bay ku yeelanaysaa uu yareynayaa sidoo kale khatarta wuxuu siyaadinaya ah qofku inuu waxyaalo khaldan sameeyo ama inuu shil galo kale sidoo kale wuxuu ka tegayaa ka niyad jabayaana cunidii cuntada sidoo kale waxaa bararaya oo soo buurinaya indhaha taas uu stejki koobaad oo ahaa laatan iyo afar saac qofka ka bacdi mar walba hadduu seexdo stejka labaad oo ah 36 saac qofka hadduu mar walba ka bacdi seexdo waxyaale waxaa jira uu qofku isku arkayo oo calaamadaha waxaana ka mid a qofku inuu yaraato xasuustiisa iyo xifdintiisa iyo intaba sidoo kale inuusan qofku ku adkaato waxbarashadii ama qofku inuu xog cusub raadso oo warbixin cusub inuu raadso sidoo kale waxaa isbedelaya dabeecad ahaantiisi waxaa kaloo hoos dhac ku imaanaya inuu noqdo qof go-aan qaata go-aankiisa xataa waxba ka bedelaya go-aan xumo ama go-aankiisa isbedel baa ku dhacaya sidoo kale waxaa yaraanaysa inuu mucaamilkii bulshada ula lahaa hoos dhac baa ku imaanaya sidoo kale waxaa yaraanaya ama si yaryar uu socodsiinayaa reactionka ama waqtiyada uu waxyaalaha intuu arko reaction ka bixiyo wuxuu samaynayaa si slowly oo aan dareen bux ahayn uu kaga jawaabayaa sidoo kale waxaa lagu arkaa inuu siyaado ama uu badiyo waxyaalaha irirka ay khaldan uu sameeyo sidoo kale inta badan waxaa jirkiisa lagu arkayaa ama siyaadaya waxaa hoos u dhacayo ama siyaadaya khatarta ah inuu qof imitateedkiisa u dhumo sidoo kale waxyaala caabuqa jirkiisa ku jira oo kale way siyaadayaan sidoo kale waxaa hoos u dhac ku imaanayaa shaqadii difaaca jirka haddaan stateka saddexaad u gudbo oo ah 48 saac qofka hadduusa seexan wuxuu isku arkayaa calaamadahan jirka taasoo ah khatare uu sheegayo ama jirka uu soo sheegayo oo khatara oo hadduusan wax ka bedelin keenaysa khataradan soo socda qofka bihaanba inuu waado personality ama qof ahaantiis sidoo kale walaac bu dareemayaa qofka sidoo kale waxaa kor u kacaya waxyaalaha stress level wax la yidhaha ama stresskii jirka xanuunka stresska oo ku dhacaya jirkiisa taasoo keenaysa inay tahay khatar jirka kusoo ama maskaxdiisa ku jirta sidoo kale waxaa kor u kacaya mar walba xanaaq oo wuxuu sii badanaya markaas inuu saa-id u sii xanaaqo qofka xanaaq saa badanaya stejka afraad oo ah 72 saac
waxa qofka lagu arkaya haduu soo jeedo uusan inta badan seexan, waxa lagu arkaya qofka inuu wax reality khiyaali iska dhaadhiciyo isku arko. Sidoo kale inuu sameeyo waxa la yiraahdo qofka inuu mararka qaar qofka wuxuusan ku oranoo karo uu ku nabo yiraahdo waxaas adaa igu sameeyaan, waxaas adaa ii geystay. Sidoo kale inuu ku dhacdo xanuun ah inuu qofka fikirkiisi dhamaado uusan fikirinba oo fikirkiisiba uu xumaado oo uusan fikir ahaan uusan fikirin si fiican u fikirinba. Sidoo kale inuu mar labaad ama saddexaad uu dhumiyo personality ama qof ahaantiisi bulshada. State-ka ugu dambeeya ah kan shanaad oo ah 96 saac inuu qofku jiifo uu soo jeedo ama ka badan usoo jeedo, waxay keenaysaa qofka inuu ku dhaco xanuun loo yaqaano ama waxa loo yaqaano sleeping deprivation ama synecdoche, xanuun la yiraahdo ee maskaxda ku dhaca, kaasoo kallifaya qofka gebi ahaanba inuu ka tago hurdadii oo ah in uu waayaba iyada dhanba iska waayo. Synecdoche waa xanuun maskaxeed ah oo kallifaya qofka inuu gebi ahaanba uu waayo hurdadiiba, taasoo keenaysa inuu qofka jirkiisi caafimaad qabkiisiba uu dhumo, sababto hurdadu waa waxa ugu fiican ee qof jirka regulate gareysa ama maskaxda dejisa. Marka waxaa iga codsiya ama iga waana inaad iska ilaalisid sujeedka badan ee hurdada aada waqtiga dheer aada mooganaanaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.